lacag aniga aan qabanayo iigu sheegtay lacagtana ninkii igu khayaanaya qaba waa imtixaan adduunyo waayo qorneed imtixaanka kale inaan galo maalinbaa maalinta ka dambaysa dunidan aynu ku noolnahay waxaa ku soo kordhaya dhacdooyin iyo weliba sheekooyin cajiib ah sheekada maanta aan idiin wadno waa ay ka duwan tahay sheekooyinkii hore waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonnaa sheeko ku saabsan 88 sano jir muddo 5 sanaha xabsi ugu jiray arrin la yaab leh oo hay-adda Hormuud Salaam Foundation ay ku guuleysatay in ay xabsiga ka soo dayso asalaamu calaykum hooye fiican tihiin maasha allah shariif xaafadiisu waa halkan soo ma gudaha ku jira shariif caamir shariif cali shariif cumar waa qofka aan ka hadli doono sheekadiisa waxa uu ku dhashay doolo gedo 1933 waxa in muddo ah uu ku noolaa muqdisho muddo 5 sano ah ayuu ku jiray xabsiga dhexe kadib markii lagu eedeeyey arrimo dhul oo uu dad kale ka iibsaday balse arrintu taa way ka bedelan tahay oo isaga ayaa dhibana u ah saaxiibkiisa oo sanado ka hor u sheegay in uu iibiyey dhul lagu gaday lacag uu lahaa shariif muddo markii la joogay kadib ayaa haddana saaxiibkiis waxa uu ku wargeliyey shariif in dhulkii uu gaaray qiimo sare kadibna waxa uu ka dalbaday in mar kale uu dib u iibiyo dhulka shariif waa uu ogolaaday kadib samaxa dhacay saaxiibkii oo gacanta ku haya lacagta marka laga reebo wax xoogaa lacag ah oo uu siiyey shariif si uu reerkiisa ugu masruufo ayaa la waayey iyadoo markii dambe la sheegay inuu dalka isaga tagay shariif wuxuu intaa ka dambeeyay waxa uu dhibana u noqday dad sheeganaya lahaanshiyaha dhulkii marna shariif loo iibiyey marna uu iska iibiyey taa oo ugu dambeyn keentay in shariif uu xabsiga galo sida aanu ma taqanaa arrimahan xabsiga uu ku mutaystay waa dhul oon isku qaqabsanay nin saaxiib aan ahayn oo dhul ii keenay dhulkii anaa gatay markii dambe wuxuu yidhi dhulka qaali uu naqday aan kuu sii gado sii gad baan iri markuu sii gadin dhulkii wuxuu naqday dhul aadu mataqaana aan jirin oo kale la isku qabqabsaday sida aanu xabsiga aan ku mutaystay waa kaa ninka arrimaha sameeyey waa nin saaxiibkayga ahaa oo igu khayaanay lacagtii dhulka oo lagu gadinay isagaa hor u qaatay gacanta kuma uusan haynin lacagtii lagu iibiyey dhulka oo saaxiibkii ayaa la tegay geesta kalena waa xabsiyaal la doonayo inuu bixiyo lacag lagu qiyaasay dhulka loo haysto 88 sano jirkan ayaa xabsiga ku jiray 5 sano isagoo ku qaatay mid ka mid ah waayihiisii ugu adkaa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waa imtixaan adduunyo ilaahay waa isoo cafiyey aniga ma aragtay xabsiga meel adoo insaan u roon ma ahan rag iyo haweenba ma taqaana meel u roon ma ahan waa meel adoo ma aragtay ciqaab iska ah oo canaan iska ah hase ahaato dhibaatada waa badan haddaba sidee ugu suurtagashay inuu ka soo baxo xabsiga anigoo xabsiga muddo ku jiray ayaa ilaahay waxaa qadaray maalin maalimaha ka mid ah in adoo mataqanaa Hormuud Foundation meesha ay imaadaan oo iyagoo howlo kale wato howlo kale oo mataqanaa bini aadanimada ku dhisan oo maaragtay iyagoo wato ayaa meesha yimaadeen aniga oo mataqanaa xanuunsan ayaan u soo orday ayaan la hadlay waa i wareysteen waxay yidhaaheen asbaabaha aad u xiran tahay maxay tahay waxaana yidhi ma aragtay asbaabo dhul laygu khayaanay ayaan u xirnay Hormuud Foundation maasha allah kheyr allah siiyo waxay meeshii naqatay inay iyaga gunaanudaan ilaahay mahadle anigoo muxsiniinta kalena umahad celinayo ilaahay kaa ka abaalmariyo Hormuud Foundation waa raggii muxsiniintii soo gunaanuday arrintaydii aan asbaabtii bannaanka ku soo baxay ay leeyihin kadib markii ay fududeysay hay-adda Hormuud Salaam Foundation
سوديس مديسا سيدو إسو بدلي درينكا شريفا فرق وين أن لكو بكرين وانا تاسوحا رها نين أضو امتحان كجرو أيا رها مان تنوحا رها نين أضو امتحان كي كو قولستي ومحسنين قربي قسيانو هرموت فنديشن كمده فرحات وابد دلالة يا ماركي سيدو هانت زكريا أحمد موسى تيفيك شبالة مغطي الشوء.